muuqaalada la daawadana waxay isugu jiraan qaar madadaalaa, qaar siyaasadda ka waramaya filimaan. Cibaadada oo aakhiradeenna oo aynaan garanayn inta aynu sii shaqaysanay inta ay la'eg tahay, inuu aamino inaan waxu qabsan karayn, inuu aamino in lagu horumaray. Qofku xaafadooda kasoo tooso, makhaayadda fadhiisto, kasoo kaco. Mid ka mid ah barnaamijyadeennii dhiirigelinta ahaa ee aanu halkan idinku soo gudbin jiray, barnaamijyadeenna hore waxaa kusoo daawateen waxyaabo badan oo muxuu ahaayey ka sheekeynaya horumarinta nafta bini'aadamka ah, innaga oo ka faa'iideysanayna qayb yar oo ka mida waqtigeenna. Tiina waa mid intii hore la mid ahayn. Marka waxaanu barnaamijkan ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka aadka u weyn ee ay nagu leeyihiin social media guud ahaan. Barnaamijyada horena waxaan ku soo aragnay in dhammaan waqtigeenna khasaaraya ay baraha bulshadu ay qayb ka yihiin, bal maantana waxaanu eegi doonaa si yaroo kooban social media khasaare intee le'eg bay nagu hayaan, nafsiyan iyo mustaqbal ahaan ay nagu hayaan. Horta waxa loogu daawashada badan yahay ee social media-hu waxa weeyaan waa Facebook-ga, TikTok-ta, YouTube-ka, Instagram-ka. Afartaas horta ugu badan Soomaalidu waxay aadka u daawadaan. Intaasina waxay u badan yihiin muuqaal, waxa ugu yar TikTok-ta, waxa ugu badan waxa loo yaqaano YouTube-ka muuqaalada la soo geliyo oo ugu dhaadheer. TikTok-ka ugu yar, YouTube-ka ugu dhaadheer, Facebook waa iska dhexdhexaad. Sidoo kale waxaa iyaduna muuqaal la soo geliyay status-ka WhatsApp-ka. Marka bal saameyn intee le'eg bay nagu leeyihiin waxyaabahaasi. Dhammaantoodna waxaa laga helayaa hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday YouTube noqoto, hadday WhatsApp noqoto. Dhammaan waxaa laga helayaa moobilladeenna ayay ku jiraan. Aaladaha technology-ga ee aynu isticmaalno ayay dhammaantood ku jiraan. Haddaba 24 saacadood oo keliyata ayaynu haysanaa habeen iyo maalin, 12 saacadood oo habeena iyo 12 saacadood oo maalina. Haddaba waxaad ka soo qaadaa bal adiga oo maalin walba 30 jeer fura Facebook, YouTube, Instagram, waxaa loo yaqaano TikTok-ta iyo status-ka WhatsApp-ka 30 jeer oo keliyata intaaba adigoo furay. Kadibna mid walba 30 jeer daawaday 7 minute oo keliyata. Marka laysku dhufto waa 210 minute oo u dhiganta 3 saacadood iyo bad. Eeg, waa 24 saacadood, 3 saacadood bad bay ka noqdeen haddaynu 30 jeer oo keliyata aynu furnay social media. 3 saacadood iyo bad ayaynu saasunu eeginay mobilka muuqaal aynu daawanaynay. Muuqaalada la daawadana waxay isugu jiraan qaar madadaalaa, qaar siyaasadda ka waramaya filimaan. Dhammaan 90% dadku intaasi daawadaan. Way yartay qofka intuu soo fadhiisto oo mobilkii soo qaato muuqaal dhiirigelina oo 5 minute ama 8 minute ama cilmi laga faa'iidayo daawada way yartahay. Intaas 3 saacadood ee barka 24 saacadood in haysano, macnaheedu waxa weeyaan saacad iyo dheeraad baad habeenkii iyo maalintii aad social media daawanaysad isticmaalsi. Kumaynaan darin intii qoraalada la akhriyay iyo commentigina la bixinayay, sawiradana la daawanayayna kumaynaan darin, iyaguna ilan waa waqti markiin social media ku jirnay. Haye 3 saacadood ee barka dhig, marka 100 loo bedelo waqtigeena waxay noqonayaan 3 saacadood barkaasi 4.5 ayay noqonayaan marka loo bedelo 100. Waayahay hadaba bal u kaalay intaa marka laga yimaado cibaadadiina waqti intee le'eg baynu ku bixinaa. Cibaadada oo aakhiradeenna oo aynaan garanayn inta aynu sii shaqaysanay inta ay le'eg tahay. Waxaanu qabanaynaa in laga aqbaliyin kara inaan garanayn aakhirana waxyaalaynu ognahay, bal intee in le'eg bayn uga faa'iideysanay 24 saacadood.
بل كسو قاد با صلاة والبا إن طوان من اللي تكري أن شن من دو كرنا أي هيد إنتي أد سنيسي نيسي وشن يطوان من إت شن شلادوت أو من شن يطوان من دا وشن يتضبعت من إت لبدي صلاة با وحويا صد ان محوها شنيتها هي شنيتها هي شنيتها وشنيت ضاعت منت اي صلاه دي تكني مع السنيه شو دي وصاعد شنيتها منت مارك لو بدلو بقول لي وقت جينا وحويا و 5% ماكسيمم وبنان و 5% هذا 5% waxa naga faa'iideysan waqtigeenii aakhira iyo mustaqbalka soo socda inaynu janno ku galno oo na Ilaahay ku raali gelino 14.5% na waxa naga faa'iideysan inaynu ruwaayad siyaasad muxuu ahaay filimaan iyo muuqaalo kale iska xaraabaysiya inaynu gelino oo wax allaala waxaynu ka faa'iideynaa aanu jirin ba marka halka macnaheedu waa xay loss been kaga jirnaa waxaan kaga jirnaa muxuu ahaayey hoos u dhac waxaan kaga jirnaa in khasaarnay khasaareynu kaga jirnaa marka macnaheedu waa maxay haddii aynu waqtigeen ku khasaarnay oo halkii aynu aakhiri u shaqaysanaynaa ayna yaraatay adduunyadu aynu maalaayay yacni waqtigeen aynu ku daawanaynaa oo farabatay macnaheedu waxa weeyaan waa in 4 saacadood qayb ka mid a ninkii dhallinyarada ahay sudan jirka ka yaraa ama ilaashanay sudan jirka ka yaraa inuu dhismoral noqdo inuu aamino inaan waxu qabsan karayn inuu aamino in lagu horumaray inuu aamino inaanu meel gaari karayn markuu social media daawado 9 kaba dhismoral buu noqonayaa productive inuu noqonayo maskaxda ma gelin karayo waayahay ismoor qofka hadduu noqdana waxaa ka lumaya wixii loo odhan jiray time management inuu waqtigiisa maamulo oo uu ka faa'iideysto iyadana way ka lumaysaa labadaas markay isbiirsadaan qofka horumar ma sameynayo maxaa ku dhacaya waxa ku dhaca miyaa inuu qofkii less productive noqdo inuu waxba soo saari waayo qofkii isagoo soo dan jira inuu qofku xaafadooda kasoo tooso makhaayadda fadhiisto kasoo kaco guriga kusoo noqdo dib u seexdo moobilkiisa daawado ku sheekeeyo muuqaalo iska daawado filin iska daawado habeenkii 12 ilaa 1 uu soo jeedo waqtigiisina uu sidaa ku dhammaado hadhow toolana uu yidhaahdo waddanku waa bilaa camal waddanka waxba ma yaalaan waxba ma yaalaan waxaanu ka shaqaynaa waxaanu qabanaa mahayna sababtu waa maxay aakhirada wixii aynu uga faa'iideysanaynay iyo waqtigii aynu aakhirada ku luminaynay inaynu aakhiro guulaysano iyo waxaa kala batay waqtigii aynu ku luminaynay social media iyo barnaamijyo iyo muuqaalo aynan waxba ka faa'iideyn marka ogowu xaaladaas markay ku sugannahay waxaynu ku jirnaa hoos u dhac waxaynu ku jirnaa khasaare abadiyana haddaynan ka kicin fadhiga oo aynan waqtigeena ka faa'iideysanin oo aynaan ku hamiyin inaynu productive noqono oo aynu wax soo saar sameyno si aynu waqtigeena aynu uga faa'iideysano si aynu guul u gaadhno.